أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذن السلام على دمان أسحبتي دولا لها جنالك دقاق أدعشيدي سودوادا وموقال عصب يمالين كالينتو كسودوادا موقال كان ومحمد بسكوت يمونير وان ربعين أن أقعدلو موقال أنك داوذي أو أها إن أي مونيرا عفيس أيو إيجي يهي محمد بسكوت علوشيد ونذيفيه وعيالك إيجا معنها أبوهود عيالكو أنكو يلابا يسميدكي سدحاد يعني لابا أو متعنوها دعلوشا أيكو وض يميدكي جوغي إلهي أولادها نوض دعفو مرنك يا قيلادنا إن والدين تبادن كود إيكي إلاليان إلمها آذي مهيم وطاي محمد بأكو بآذها يعفيو وحتى يعبها يالكي يعتهاي مركز كنت جالس كي عفي إن شاء الله دو كي فهم دون توحي راها قرن ماي لكن عفي سامح ومالج معا حمان هاي هينين على الشيد وكو سفية أدنا تاغ إي صفي سوالو هذا مركز قفك استو جانل كي يقول عصب وان كاغم هاد إلينا هاد يقاد جانلك سبسكرايب إي صافتو يقول عصب تاي سوالو وو برشو ناكسن ولا ليهور إيلي جوغي مرول بمهاد إلين تينك مدالو وما تندين جزاكم الله خيرا walaalayaal hol kasto oo aan ka qayb qaadan karno insha Allah anagu isku duuban gool iyo gobnimo oo ku guuleysanayna aan ka qayb qaadano wixii negative ee aan ka soo horjeesano nahno waxaan wax wanaagsan bulshadii u fiican ma ah fidna iyo fadeexo in aan ka dagaalano wixii wanaagsan aan mabruuk nidaaho aad ay muhiim u tahay hadii aad channelkayga subscribe saaranin hol ayaa taal halkaan ka qayb qaado soo dhaw subscribe ka saaro sahayda soo qaado sabarka muuji safarka uu dheeriyeeyo harraad aysan kugu dhicin ka qayb qaado marka insha Allah soo wada dhawaada walaalayaal waxaan ogeyn maalmihii la soo dhaafay isbuuc yaani isbuuc iyo ka badan in uu baraha bulshada u kala xirnaa maxamed buskud iyo munira maaragtay laba qofoodo isqabta dhexdooda yaan la gelin hadii ay kala tageen dhexdooda yaan la gelin caruur ayaa dhexdooda taal yaan la gelin intaas uu ku soo celcelinayay muqaalada iyo dad intaas ay ahaayeen dadaa sif labood noqday ee la kala saftay oo maxuu ahaay munira la saftay qaar kale maxamed buskud dacwo iyo dood iyo culaytan iyo takana hore ay u hayeen ku soo wada qaateen oo macnaha baraha bulshada qof kasta uu kasoo hadlaa mugti dhab intaas loo soo wada qaatay qaar kaloo labo sano iyo sanad iyo ka maqnaa baraha bulshada meelay ka bixin jaani cirib ay dhigeen la waysanay sida kamaal cabdul oo kale musalsal wuxuu kasoo sameystay maxamed buskud asoo arintan isdhahaayo armaad ugu aarsataa waagii ma aragtay adiga aad gabadhii hani la dhahay laga bursanay ma kamaal cabdul iyo maxamed buskud isku mid maxamed buskud waa laga dhigi waayay gabadha waa laga dhigan waayay macnaha libaax kasto iyo qof kasto oo isku soo day wuxuu yirmay gadaasheeday ku jirtaa adi oo maxamed oo kamaal cabdul kitaabka la ordaayo aniga aan wax ma ogeyn aniga war dad badan oo islaam ahoo yacni muslimiin ahoo soomaaliyeed oo mu'miniin ayaa ku garab taagnay markaasaad ma aragtay xaarka isku daysiga bank yaad maaragtay muxuu ahaay la mid tahay dadkaasoo dhan maalmahan lasoo dhaafay baraha bulshada ayagoo ka maqnaa markii la yiri muniiri maxamed buskuda isku dhacay buu dheri hadhihii kii kale yaasiin la dhahay haliyeyna ma dhihi kari kaasi haliyey qof cali dhaha ummadda soomaaliyeed wax u taray weli wuxuu taray lama arkin macaal dhaaliyey qof kastao magacu iska baxsanaa anigoo heblaaye ah anigoo hebelow ah war qof walbo magacaada ku caanbax markaa hool qabatid hoosha qabatid ayay dadku magacaasa dhow kugu yeeri doonaan muxuu ahay libaxsan kataabtaan ahay hebelow sida ka yeelaan ahay waryaa idinku daalinin labadii qofood anaga mar walba waa isla rabnaa reerkan aad baa uga naxay aad baa uga xumaay kala tagooda haddii maaragtay ay kala tagayeen xataa yacni xaraam ma aha laakiin waxaan diidanaa fadeexada iyo maaragtay dhaleeceynta iyo dhaawacyada la isgaarsiinayo oo hadhow ilmaha hadhow dhib ku noqonaayo argoosiga kadibna ilmihii hadhow wax u duubanoo barihii bulshada ku jiro ilan afkooda markuu kasoo baxo ayaga ma arriminayin bulshada arriminayso sidaas daraaddeed waxa aan diidanaa waxay ahayd labada qofood dad waaweyn oo shalay isbarti waaye haddii la heshiin waayo ama la garan waayo sida maaragtay xalinta mashaakilaadka ilan khilaaf uu dhaca oo guri kasto dagaal iyo buuq iyo
isfahan la'aan uu yaala taasaana aadanimadeenni ka turjumaysaa oo waayo macsuumiin manihin qofba qofka kale uu ku dambaaba qofka qofka kaleenta isfahan la'aan inay imaataa laisku dhaca laakiin midda lagu kala badiyaa waxay tahay habkeen u xallinsanaa khilaafaadkiina soo dhexgala mashaakilka dhexdeena yaalo sideen u xallisanaa bulshada haddii aad usoo bandhigtid waxba kuma xallinay bulsho waxba ma xalliyaan haddii maaragtay gurigan xal loogu talagalo laba qofoodu yidhi ilaahayba macnaha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa macnaha xakama min ahlihi waxakama min ahliha yacni qof asi ka socda iyo qof iyada ka socoto labadoodaasna ilaahay weliba uu sii raaciyey in yuriida islaaxan hadday yihiin weliba kuwo islaax raadinaayo yuwafiq illaahu baynahumaa ilaahay waafajinaayo inay gurigaas sidii hore loogu dhaqmi jiray iyo wanaaggii iyo maaragtay galgacalkii dadkan ee laba qofoodan isjeclaanin isma guursanin haddii xataa maaragtay la isa siiyo ehel iyo maaragtay waalid ee qofka uu bixiyo la isa siiyo ayagoo isgaranayn guri iskugu geeyey xataa way isbartaano jaceyl iyo raxmad oo dhexdooda yaalay mawadda waraxma way soo dhex martaa marka mar kasta wixii aan taaganaa waxay ahayd aniga haddii la kala tagaayo yaan la iloobin aayaadkii alle ee ahaa walaa tansawu lfadla baynakum fadligii ilaahay dhexdiina uu dhigay jaceylkii asaga ahaa ilan qofkan shalayaa tiri waa ku jeclah waa ku jeclah waa ku jeclah anaa kaa dara anaa kaa dara waa inaan la ogaadaa marka alxubu ficlun jaceylku waa ficil walaysa kalaamun faqad macnaha hadal keliya ma ah oo afka waa laga dhihi karaa qof walbaba wuxuu doono afka wuu ka dhihi karaa oo afka waxa laga dhahaya way sahlanta laakiin ficil ahaan arrinta markay ay u gudubto qofkii markay aad kala tagteen kadib xataa ma imaanaysa meeshaas markaas in la isdhaawaco in la isfadeexadeeyo in la iscaayo in la issoo qufo in la isfaago in lakala aargoosto la yidhaaho wax yacni isku soo noqod oo imaan doonaba ma jirto war lama ogo labada qofood markay isku dhacaan xalka yacni qof walba intuu caraysan yahay looma baahna inuu go-aamo qaato uu haddana baraha bulshada uu lasoo abbaaro wax kasta hadhow haddana heshiisaa dhacaayo hadda muniiro cafisay soo dalbatay oo waxay tiri maxaan buskud iyo macal waalidiintiisiiba waxaan ka codsanaya tiri inay cafiyaan cafiya masaabax naxaamila ahay maalin jimco waaye waxaan rabaa inaan macnaha cafis weydiisto waa aabaha ciyaalkayga oo saddexda ah labada mitaanaha iyo cunuga oo joogo marka caloosheeda aniga waan kuu sifeeyey maxamedow isoo cafi oo maxamed buskud markii horeba dagaalankii colaada iyadaas socoto ayuuba maarat fiyuus ka dhex sameynayo tiktok wixii ku sheegto dhanu intuu meesha soo dhigto wuxuu dhahay degdeg muniiro oo yacni maxamed buskud soo kasoo sheegtay waxaas iyo waxaas uu soo qoraya wax walbo meeshuu soo dhigaayey muniiro oo soo quftay inuu maxamed buskud laheen sharci waxaas wixii iyada ku hadasho oo intuu mawduuc kasoo dhigto gundhud gundhudkii maarata madaxa gundhuyaa mugta muuqaal mar hore oo yani sambal ahaan oo u duubay oo waxaa jirtaa markuu muuqaal soo duubaynin dhab wixii meelaha baraha bulshada yaalu dhab soo siiyaa wuxuu soo agdhigaa muuqaalkaas funaanada cagaaran awalka hore funaanad kaluu wadan jiray manan aniga asaga iyo cimraan aan kasoo qaadan jirin muuqaalna dhihi jirin nimankaan maxaa ku dhacay markaasuu funaanada soo bedelo midaan tuutaha uu soo gashtay funaanadaas tuutuhu soo agdhigaa madaxu un leeleexiyaa awalka hore shaaxooga ku kor cabi jiray waa nin maaragta aad waxa u eh dhagax waa maxamed buskud mee maxamed dhagax waa macnaha runta haddii laga hadlo ninkan dhagax waa maxamed dhagax waa maaha maxamed buskud buskudka shaaxa haddii la taabsiyo uu jilcan yahay maaha buskud marka maxamed dhagaxaa la yidhaahaa wuxuu sameeyey hadda cafisay kasoo dalbatay gabadhi sidii oo kaleentu haddana uu funaanadii cagaarneed ee tuutaha uu usoo agdhigay hadalladeediyaa la dhagaysanaa asigiina meeshuu fadhiyaa marka maxamed buskud sidaasoo kale markay gabadha ay kaasoo dalbatay cafis okay waxaan hoosa ku dhamaysan karteen olredi bolokii iyo waxaas haddii aa isasaasaarteen oo caradii iyo colaytankii iyo argoosigii uu idinka tanbadiyey ee aad ahaan weyseen dad khilaafaadkooda ayga xallin karo hey bulshadeed usoo bandhigteen bulshadan qof walba wixii uu idinka xukmi karo ama idinka sheegi karo ayuu sameeyey aniga laftirkayga muuqaalada aan soo duubaayo dad fara badanaa igula dagaalayo isku dagaalaynay oo igulahaa macnaha maxamed buskud aa u yelinoysaa may muniiro iyo maxamed buskud laba qofoodoo aan isla rabo ahaa sababta guurkoodii iyo markay isguursadeen dadkii gaashaanka u daray ee garab istaagay ayaan ka mid aheen annaga si ani xaajigeyga aad iyo aad muuqaalo fara badanaan kasoo sameynay marna kama filinaynin marka oo xataa
waxaan ku tirin jirin mar aan kasoo hadli jiray dumarka noocyada ay u kala baxaan. Gabadha aan kusoo qaatay eed macnaha gabdhaha mid ugu wanaagsan kama filanaynin marka, oo bini aadamka uusan birixir karaa, wuu khaldami karaa. Laakiin waxaan rajaynaa Muniiro arintan inay u noqon doonto maaragtay darsi, darsi ay aad macnaha wax uga baratay. Masaamix macnaha iska saamix oo saamix ku samey, walaakin laatansa darsi. Arrinkan darsi ayaa ku sugan, midii bulshada aad ka aragteen darsi ayaa kugu sugan, midii maxamedka aad ka aragteen darsi ayaa kugu sugan. Haddii aad isku soo laabatiin oo maaragtay dad reer dhaqanayo nin iyo naagtiisii wada jooga, aad noqotiin ood ilmahaas isla korsataan, waa sida aan jecel nahon anaga aan idinla rabno. Guri Islaam ahoo mu'min ahoo dumaayo oo Soomaaliyeed waan kasoo horjeeday, waana qaylinayay, intii karaankaygana dadaalkayga waan bixinayay. Walaalaha igu xidhan ee janaalka dhaqaaq Cabdixashiide oo ayaga la'aantood aniga aanan waxna qaban karinna, way ila dadaaleenoo si fiicanay macnaha aan gaashaanka ugu darnayoon u dadaalno annagoo isku duuban reerkan sida isugu soo noqon lahaayeen aan ugu dadaalnay. Haddii iyada dhibbana ay tahay victim tahay, dhibkii shalay ay ku aragtay gurigan uu dhab ahaa inay banaanka ka joogto, markaas ay tiraa khalaas anaa soo arka idinka waxba kama warqabtiin, xuray u tahay. Haddii wixii ay ahaayeen walaca iga keenayay naaga kale inta aa maskaxda iga gadaayay ay tahayna, Muniir gurigan guri ay ku qurux badan tahay oo macnaha sharafteedii iyo karaamadeedii wanaageeda uu ku dhowran yahay aheed, ninkeedana way heshiin karaan. War ninka maaragtay libaax maaragtay hilibka adaa ka ridan kartid, ninka naagtii fahanto wallaahi si waxay yacni si wanaagsan ula dhaqmi kartaa. Niman maaragtay waxaa jiri jiray aan xusuustaa, mar kale idinka sheekeyn doona, hadda arintoodan ku ekaan doona haddii Ilaahay yiraaho. Marka reerkan gabdhaan cafisay soo dalbatay, Ilaahay xooga baryaynaa horta inay isku soo laabtaan oo reerkeedu ay wada dhaqdaan. Dadka shayaadiinta ahee in la kala tago, la kala cararo, la kala fogaado waxaan ahayn aan rabin ee dhahaya oo walba buskud asaa ahaa, oo walba buskud nin ahaan u guursatay. Buskud maxaa la yiraa? Buskud maxaa buskud macnaha buskudka waa neenaas asaa macnaha abuwaalidka buskudka hadduu wareejin jiray iyo hadduu maaragtay gedi jirayba magac nuucasay ku raacday. Marka ninkan iyo naagtan ayaga iska keen yaqaano kala safashada oon la safanayno, oo anay laftirkayga laigu shabeeyay inaan maxaan buskud ma waa u hiilinaysaa miyaa qabiil maa ku wadadaa ilaahay. Ninkan ma garanayo dad dhali ma aqaani, meeluu macnaha Soomaali uu ka deganay ma aqaani, face to face isuma naqaan. Barahan bulshadaanan ka arkay sidaasaan isagii gabadhaan inay isku wanaagsan yihiin oy reerkan ay wada dhaqdaan oy ku qurux badnaadaan, inta aan maaragtay taageersana intaas ayay ahayd. Waxyaaba far badan oo waxaa jira marka dumarka simbirixa uga imaanayo. Haddii walaca tahay gurigaada ilaalshishiisa wuxuu ku jiraa, naagaha farada badan inaa iska ilaalisid. Dadka dad waxaa jira aan yacni ku ogoleen gurigaada inaa dhaqatid. Dadka waxaa jira dad ayaga jecel in maaragtay 24 saac garbasaarka garabka u ahaado, isla deedeelaysiin, isla wareegtiin dad rabaa jiro. Waxaasoo kale marka ninka adig ku qaba haddii uusan rabin in naagahaas isla wareegtiin, bal aqligaada kala gooso oo fiiri oo dheh danta ani iigu sugan maxay tahay inaan ahaan 24 saac garbasaarka aan la wado. Haddii marka xabsi ahaan aa u aragtid oo xur a aheen oo meesha aartid aa lugtaada dhigan karin, qalad waa. Oo wixii kugu soo dhaco aadan qaban karin oo inaad idinka qaadatid ay tahay, ninkaada waaye qawaam waaye tala wadaaga idinka dhexeysa oo inaad tala iswadaasitiin. Laakiin saddexeeyaha laftirkiisa inaad fahantid Muniiro aaday muhiim u tahay oo aad baratid maya. Waxaa hadda ku ceynaysa maxamed buskud reerkiisoo iiga soo go'ay, wuxuu iiga sheekeyn jiray, naagiisoo iiga sheekeyn jiray, kanu iiga sheekeyn jiray, qalad aad u fara badan u ahaa. Kolley cafallaahu camaa salaf, wixii lasoo dhaafay yacni cafis adigana waa ka dalbatay asagan inuu ku cafiyo. Baraha bulshadana maanta waxbaad barateen, waxbaad ogaateen, inta xasad ana waa aragteen, inta gurigiina oo maaragtay dhismihiisa dhibsanaysa waa aragteen, inta ku faraxsan waa aragteen, inta mu'miniin ah idin garab taagana farada ka badan dadka kaleento maaragtay inaad kala dheeraatiin, waqti walba idinku baraarujinayo inaad ka fogaatiin, aad ka carartiin. Haddii aad kala tagtiin oo saas idinku kala dhammaatay, ilmaa idinka dhexeeyo, ilmihiina wada kursada, garta qiimaha ilmaha uu leeyahay, qiimaha in laba qofood oo reer oo guri wadaagay oo Ilaahay uu yiri hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun, ogaada sharafta ay leedahay in macnaha naag shalay jidka aa ka baratay ama nin jidka aa ka baratay lagugu tilmaamo inay dharkaadii tahay
adigana lagugu tilmaamay inuu dharkaadiya qiimahaas isaga ah ee ilaahay uu gaarsiiyey, yacni in maaragtay dharkaada uu kaasoo hadlo jidkii aad martid bal wixii adiga dharka hoostiisa ahaa jidkaa martid ba lagaaga sii sheekeeyo, qof jeclaan lahaa ma laha. Qofka markuu isaga qiimihiisa garanayo yuu ogaan karaa qofka kaloo la noolna qiimaha uu leeyahay. Muniiro, midda laga rabo waxay tahay oo darsiga inay ka barato, inay barato maya maya qofka haduu garanaynin cid walba u dulleysnaana wax walba arrimahaada yacni gaar ahaaneed brifateka ku eh cid kastoo soo faragishato waa lagu faarfaaray, waa carartay janaal daayir calisi oo aad tagtay meel kale intaa tagtay maxaa laguu qabtay hadda. Intaas aniga waa qaylinaya oo sheegay wax lagu qabanaya malaha. Gabadhii hani la dhahayay ayaa maalmihii hore oo dhan qabiilay nagu tahay anaga ina xigtaa anaga wax u qabanayn anaga saa u yeelayn ilaa laflaflaflaflaf si loosii kala bibixinayay inay bahdilantay oo maanta wallaahi wax la igala soo wadaagay oo ilaa xalay ilaa maanta la iisoo dirayay dadkii iisoo diray waxaan ku yiri waa mahadsantihiin muuqaalkan ma soo qaadan karo waxa ay ku hadlayso oon aniga maqlay wallaahi inaan qof kale la sii wadaagi karin subxaanallah wa nacuudu billaah. Ninkaa i wataa luuqou i geystaa baawurka dhexdiisa maxuu iisoo bixiya mani soo duubay codkaas mana ni tusay qofkii arkay baraha bulshada ka arkay meeshuu ka arkay looka daawan karaa waxa ay hani ku hadlayso noloshii ay ka dhacday way qayirantay way bahdilantay maalintii baraha bulshada soo galaysa waxaa la dhahay annagaa ku garab taagan annagaasaan ku yeelayno baraha bulshada in lagaaga waala ma ogiye wax kaleento oo maaragtay lagaaga saa'idinayo oo lagu muxuu ahay ka faa'iidaysa ma jirto gurina mar kasta sabaraa lagu dhaqaa sabar labada qofood laazim waa qof tanaasul badan sabar badan labada qofood labadoodaba waa laga rabaa inay isu tanaasulaan hal qof idhiyadiisana guri kuma dhaqmayso guri lagu wada dhaqmaayo haddaa aragtid la isdagahalaayo la heshiinaayo waxa waaye qof walba fikirkiisa iyo aragtidiisa way shaqaynaysaa laakiin hal qof keliya aragtidiisa iyo fikirkiisa haddii waa lagu dhaqmaa la yidhaaho gurigaasa dhow burbura u dambeynayo sababtoo ah dadki waa inay equal ahaadaan isaga duu qawaam yahay adigana waxaa tahay ra-iisul wasaarihii guriga sidaas ilaahay dadku isku kabaa oo macnaha adi intaa kasoo kabay asi intuu kasoo kabaa isku celceliskaasa lagu wada noolyahay marka waxaan idin leeyahay marka insha allah adduunka waxaa ugu xun qof asigiioo adduunka dushiisa saaran yacni ku fadeexadoobo qof asaga nolol la wadaagay dhaawacyi iyo argoosi iyo fadeexa xun u geesto waxa waaye waa la dhintaa adduunka waa la noolaadaa laakiin waxaa ugu xun in maaragta damiirkaada uu dhinto. Musiibada adduunka ugu weyn waxay tahay adigoo nool oo adduunka saaran in macnaha aad ku dhimatid dhimasho aa la yidhaahaa qofka maaragta damiirkiisa uu dhinto qofka cabsida ilaahay ka dheeraado qofka maaragtay yacni waa musiibo aad u weyn musiibo kalento u dhinnaan lahayd ma jiro qofka inuu damiirkiisa yacni uu dhinto uu garan waayo waxaan alayle wax laga xishoodo waaye waxaan fadeexo iyo waxaan inaan faragishto aaday u xun tahay inuu qofka is yiraaho muhiim waa. Marka insha allah muuqaalkaygana intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Safarka nolosha intuu socdo waxa waaye waxyaaba fara badan oo caqabada imaanayo fashilaa imaanayo fashilkaas waa inuu isaga darsi noqdaa haddii fashilkaada uu darsi noqonaynin waxay noqonaysaa marka in aad macnaha nolosha ku guul daraysatid cid kastoo maaragtay talo ku siinaysa iyo cid kastoo rabta inay gurigaada burburisane waad kala garan kartaa oo waad kala taqaanaa oo dadka qof weyn oo waxaa laga yaabaa caqli yar inaad arkaysid oo qof yaroo markaas ka caqli badanaad arkaysid oo maxaa yeele miisaaniyadda qofka lagu miisaamiyo ma aha maaragtay ma aha cimrigiisa yacni waa caqliga mush macnaha alcumr cumriga ma aha qofka qof yar oo waxaa arkaysaa garaad badan oo wallaahi khilaafka dhexdiina ku jiro hal sakan gudaheeda kow iyo kow ku kala siinaaya meesha qof weyn oo ilaahay ka cabsanaynin oo damiirkiisa iyo dadnimadiisa ay dhimatay haddii arrintaada ay u gacan gasho uu kaaga faa'iidaysanayo inuu dandaro iyo xumaan iyo fadeexaday ka hadal ka sheeg wixii u dhiman sheeg. Marka waxaan ku leeyahay ya amiira kun daciifan baynaka wa bayna nafsig ha carabta saasay dhahaan macnaa daciifnimadaada bini aadanka lalama wadaago adiga iyo naftaada ayaa la rabaa taagtaridaada weakneskaada inay idinka dhexayso adiga iyo naftaada bes dadka bini aadankane waxaan awooddaada ahayn waxaan kartidaada ahayn waxaan maaragtay wanaagaada ahayn waxaan caqligaada iyo maaragtay fikirkaada dheeraadka aan ahayn lalama wadaago
أنيغا أنيغا أنتي كعب عادي يكون 10 كون نقطة دي بتنبرا نوع سكان تاع أسو علينين دي لا يراهو يا إن أسكون نقطين ودود جوكتين وامي تان جعلنا وين أخون ويسي حلال وا إن أكل تكتين يا دنا وح إيبان أم إيوات ملاها لكن مهم هو إنه هاي إن الإسعفيو كدبنا درس لغا برتو وحي أو دعي سيهدو المعصا إذن كان حياة دي أد أفضل بابا رير قار أهانت أدي ستين حتى وقريك الأكل اللي دقنتيين إن عنو قاس غويا الآن إيكو دعين المهاس يري رو عواش كجر إيو محو أهاي إن عنو قاس جو إن هويا الآن كو دعين أما أبلا إيكو دعين ووايا وحالك وضع هدي هويا لسيو إيو آبو قوين إلمي هدي آبو وقاتن هويا إي قوين إلمي وادت كويك الله تقانو الدون غمان تم الموحاد أركيسا أما دادو حال أركيسا سكسس أهو قوليستي تاريخ دو دي مركا ديبو أخرسيد هوي أبو كالا تغي أيا سو كوري لكن سي قروح بادان وذجير له أيا لبو دو ديبو سو كورسادين مركا سفر كنولوشا عقبادا إمانا عريريا إمانا يو مركو حالا غربا قفور بابا ما عرقتي إنو دادال إيا صبر إيا اسكو دوبني يانا لوغا رح بحكرا وإن السلام ولا لهي جانا الكداغا غدا حشيدي مقال كي غاني عاوة إنتاس أيام كسو أفميك دونا حالي كعد سانا جالان كينا ديلا كوريسان عنصريين كل يوالي قوهايا وحواي أفر لاتن ساوي سعطا نعيما لإيراها وحنو ما أكايو إنت قفوضو ما عركتي أن هستو إلي جوغان إجعل أيا آد أفر بضان هيدات كالانا داقاداي نقدا وناين أو مقالادا أنسوغي لي براه بلشادا ما عركتي إنت ما عركتي أن سبسكرايب كإيغو إهين أيا أغو بضان إني داوضان أنيغا مارك مهمة ديوو عيطا رسالة دي أول مكسو قارتها ولي غا دكتا حتى عميد نفرت إسكيلي ميد كالانا كودا جايسو يعني بوكسو قارتي موغو تاسنا وامد وميمسان اللهم هل بلغت إله مرقاتي كنقو وحي نغتيف أو حنو فدنا يفسقنا إنان كادلو ونكسو هرجيدو ونكهر إمادو وحي وناكسنا عن تاغير سنة غير كان وان تاغير سنة مدح إساريهين إلهي حنك بريا إنو قلوب تود إسكسو دومو ومد سوماليا دي وناغ أنا قبضن أنا وناغ إسلجعلانو وحل كل جاني إيو كنولو نولوش أدونيسي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قادو قلنك غير كادا.